Xukuumadda Soomaaliland ayaa hadal isburinay ka soo saartay dhaqdhaqaaq maalinta ciid hore waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta inaani wax dhaqdhaqaaq jiri doonin maalmaha ciida goor dhaweydna waxa hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo ah gudoomiyaha guddida coronavirus ee Soomaaliland waxa uu sheegay in magaalooyinka dhexdooda ay bulshadu isku socon doonto maalmaha ciida telefishanka qaranka Soomaaliland saad sheegteen waxa shala soo saarnay go'aanno go'aannadaasoo ku xadidayno dhaqdhaqaaqa dadweynaha maalmaha barakeysan ee labada cishee ciida waxaa markaa go'aankii ku jiray inaan gobollo isku socon oonan isku gudbin xanuunkii gobol waxa laga yaabaa gobollada qaarkood inuu xanuunku aad ugu yar yahay gobollada qaarkood xanuunku aad ku badan yahay taa darteed inaan si aan isku gudbin xanuunada gaar ahaan waxaan aad iyo aad ula soo saarnay wadoogtii caasimadda Hargeysa oo ugu magaalada ugu baatay ugu dad tirad gowrishka badan leh dhalinyartiin waxay caado ahayd inay laba magaalo dalxiiska aad u tagaan berbera oo xagga dabaasha u xiiseeyaan iyo buurba taa darteed waxaa maanta ay banka ansaan waxa weeyaan inay dhalinyartii hadii walba magaaladii joogo kii berbera joogay halkan ima lahaa iyo kii Hargeysa joogay halkan tagi lahaa iyo kii buurba joogay halkan ima lahaa intaba laakiinse ma xadidayno gaadiidka gaarka loo leeyahay waan raacinay runtii waxaan u raacinay inaan culays uga dhigno inaan baabuurta gaarka loo leeyahayna aynin ka dhiganay free oo iyaga u dhoodintay caruur soo wada qaadaa aynin suuqa hoose isku imanin oo magaalooyinka magaalada dhexdeeda isku keenin laakiinse qofka looma diidayo in caruurtiisa uu gaar u tamashlatay ama meel dalxiiskeeya ama beeraha jaarkeena markaa waxaan leeyahay Hargeysa waxa u bannaan inay wixii kasoo arabsiyeyo abaarso iyo wax ka sokeeya degmada Hargeysa ayay ku xadidmaysaa xagga naylada carbulug ay ku xadidmaysaa magaalo kastaba inta degmadeeda ah ayay dadkeedu soo ay carruurteeda maarta keeni kartaa ama soo gaari kartaa laakiinse waxa ka mamnuuca ay amar ku qabaan ciidamada amnigu inaynan magaalana magaalada kale ama degmada degmada kale ayna u gudbin beerta ay ku qabaan amar ku qabaan gaadiidka dadweynahana ka maanta waliba la shirayay waana loo sheegay fariintaasi inaan marta ay labada cisho aynu wax dhaqdhaqaaqa sameyno oo yoonas ka mastaan iska ciidaan wax kaloo aad u adkaynayaan gaadiidku ma aha dadka saddex galkooda inay dadku u rabaan sameeyaan oo dhaladiina ciido kale waa la dadku waxay sameynayaan casuumada iyo xafladay sameynayaan inayna xaflado iyo urur iyo marta isku imaatina sameyn karaayaan inuu xanuunku faafo inaanay sameynin oo sidii hore u xirnaa walba ururadu iyo isku imaatiku sidaa darteed waxaan kow ka dhignay inaanan wax urur guud ahaan wax urura ciidda sidii maada iyadoo maalmo aad u qiyo badan ugu ah xagga islaamka haddana dhibaatada jirta awgeed iyo darrada maanta dhacday inaynu la isku iman oo kow laga bilaabo masaajidii aan la isku imanin ama garoomadii lagu tukanayay maadaama ciiddu ama salaada ciiddu salaad sunnaa tahay in cid walba ay naga midi shacabka reer Soomaaliland ee guryahooda ay ku nagaadaan kuna tukadaan laba inaan gobolladu guud ahaan labada cisho aynay wax isku socod yahayni isku socodnin oo gaadiidka dadweynaha dhammaantii hadduu u kala baxyo gobollayo hadduu ka dhex shaqaynayo magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa Burco iyo Berbera gaadiidka ka dhex shaqaynayo gaadiidka dadweynaha iyagana joojinay iyadoo mar walba ka duulan inay abuuraan urur maadaama ciidii farxad tahay in baskii 20 caruur ay fuulaan wadamadankaas maanta ku saroobaan oo qof keliya ama laba qof xanuun qabaaye maarta hawshaasi ummadda xanuun gaadhsiiya waxbarashadii waxaan dhihi mar haddii bishii fascii caadigaa kollay bilaabmay bishii lixaad sanadkan iminkan wax ka hadhanay wax 9 tahay waxaan isla garanayay fascii caadiga aan caruurtii iskuulada ay galaan iyagoo laakiinse muddada fasaxa ah ka daalacan karaan ama ay kala socon karaan casharadoodii telefishinka qaranka ayaa ka socoto casharadoodu laakiinse fasaxii caadiga baan gelinay ilaa 2 bilood waxaan nihi waxbarashadii ilaa 12 la gaadhayo waa fasax haddii la xanuunku naga joogsado in iskuulada markaa disha bisha 8-aadkooda dib loo furo malcaamadaha iyaga u dhowda wax ka dhigno bisha juun inay xidhnaadaan iyo inta bisha ka hadhay oo iyagana bisha dib loo furo julaay kowdeeda iyadoo furitaan kasta iyo cid kastoo la fasaxayana lagu fasaxi doono iyadoo habraaca aafaqa raacayo
oo kolaba intii hore ilaa laga guurgaaday inuu xanuunkaasi si bulshada ka dhex baxayo mar walba raaci doonaa cid kastoo la fasaxo mehelad kasta nuuc kastoo la fasaxo inaa la raaci doona habraaca ay raaci doonaan marka waxbarashadana go-aankaas ka gaadhnay imtixaanadiina qiimeyn baa loo samaynayaa maadaama ay suuragal noqon weyday in caruurtii meel laisugu keeno imtixaan laga qaado maadaama suuragal noqon weyday in caruur dee system inoo diyaarsano online lagu wada qaadi karaa caruurtii intaa lekayd iskuulka koowaad class koowaad laga bilaabay ilaa iyo jaamacad waxaa laisla gartay classka 12-aad ee halka keliya tacliintu kala wareegta ah in kaas uun si qarash kastaa nagu qaatay in kaa imtixaanka la qaado isaga bisha lixaad kale barkeeda iyadoo aada loo raacay habraaca iyo kala fogaashaa raaci doono loo ka baxay dugsiga sare form foorka inta kalena sida wasiir hore u sheegay waxaa loo qiimeynayaa labadii semester u dambeysay maasada imtixaan u dambeeyey baa loo qiimeynaya. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.